سودو سلام الله عليكم. عليكم السلام معلم أهلا وانكم سلامي. أقدر أقول فرح سنة برامج كانين نقابلنا دولة كورة يعوى. وحنو قاهل دونا دور شطط وحن قلو قاهل دونا مركوري تاريخي روماري بريف هستوري أما كوبان أو كسابسن مدحوين أهلا دورتي دونالد جي ترامب. ما شاء الله سو دوو تليفون كنوغو دوو ما أنتي دروست أذا بحناية أذا كم معلنا ماشي واي معلنا واد ما أتصنت هاي مدحوين أن هاد اللي يرهدو دونالد جون ترامب أوغي أي أمريكان كيمت أوغي وحالورن جيري جوهانس درامف أقول هذا مقعن ترامب واي إنجليش نيم كي هو روح هو دي آر يو أم بي أف درامف لورن جيري جوهانس درامف وحقيه مدى دولة كورو يهي وضا كان حدا المقالة اللي يرهدو كلشتاد يوكي من جرملكا كدونا مريكن كايا ويمد الدولة كورو يهي كونسيديت بغولي يساقاشا مدي مركو مريكن يمد كونسيديت بغولي يساقاشا مدي وحو تغي استيت كالاسك اللي يرهدو ومركاز غول راشكي اما دهب كي لغاها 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 كاليفورنيا ورغم دي باشا الاسك اللي يرهدو ماشي مركو تغي والدوان waa Trump waa Johannes Trump waa madaxweynaha hadda uu yoogaada waxa dhacday ma aragtay meelaha dumarka ma duule kuroon yahay jirka cabsada ayuu kula aan jiray hotel kula okay marka macna waxaan caayay khayr ma aha wax history caadi ah ma aragtay marka meeshaas markuu joogay kadib sanad kadib waxa dhacday wuxuu jeclaaday gabar ay daris ahayd oo Jarmalka markaa ku nooleyd kadibna dib ugu noqday Jarmalka een wuxuu rag guursaday een aan dhahay macnaha kadib islaantii buu guursaday gabadhii baa u timid meeshii degeen waad waa Trump oo dhaw madaxweyne hadda uu ogaaday markuu dhalay kadib wuxuu dhalay wiilkiisa la yiraahdo Frederick C.J. Chris Trump waa kan hadda kadib waxa dhacday een odaygii marka Trump oo magaci Jarmalka uu tay ayaa wuxuu u bedelay ingi magaci buu English buu ka dhigay بالمثل إن مجاعيدا ما رجتي هذا بالمثل إن معناه نجي إن يمكن أورمضة يقول لغة هنا عند نجي إنه يجو عد عيدا وحير هذا نعريد لكن سوماري هذا تمد وين العاك ديك تو مركا إنجليش بقدر ديك وهذا إنجليش كي يواصل كي إن يمكن إن إنجليش كي جرب الكونة ده ده تسكون مدة عند جري نو مساس وكلا كده نيويورك بدقي نيويورك مركو بدقي وحول عليه ويل كيس اللي رياضه فريدريك كريس ترامب isoo magacayna Trump ka dhigay Trump magacantaada Trump weeye laakiin ingiriiska pronunciation amerikaanka waa jaa oo kale way Trump weeye saas loo akhriya kadib madaxweyne Trump wuxuu guursaday aan dhahay madaxweyne Trump aabihi waxa uu guursaday haweenay u dhalatay waddanka Scotland maareeg boqortooyada aan ka tirsan United Kingdom ka waxa la oran jiray Mary A McLeod Scotland bay ka timid waad arkeen Donald Trump ninkan hadda madaxweynaha noqday mar labaad oo hadii jeer Scotland taga waafiyashi naag cadeynay ahayd meesha uu Trump ka keenay tinta blondiga adigu tinta blondi saas ma ahayn laakiin blue eyes indhahan oo dhana waa islaantaas weeyaan Trump aabihi iyo ugu labaduba anaba oo kale ahaayeen waana nimanka covid yartaa marka run idin sheego waxaan waa cilmi ka qarsoonaa jaamacadaha waaweyn lagu dhigo marka ka soco odagan marka hadda Donald noqday haweenidii hore madaxweynaha ninka loo dartay way waxa la oran jiray Ivana M Selenikova ayaa la oran jiray waxa u dhalatay waddanka la yiraahdo marka jeeg waxa la oran jiray Czechoslovakia la oran jiray laakiin hadda waa Czech bay u dhalatay waa foreigner oo reer Trump oo dhan markay guursadaan seen loo iman doonta waa foreigner dhamaantoodna waa duulaydi rooyay oo covid yartaa islaantaas waxa dhashay wiilkiisa curadka dhashay la yiraahdo Donald J Trump iyo hadduule ku rooyay gabadha la dhaho Ivanka Trump iyo Eric Trump saddexdaas waa isku hooyo islaanta jamhuuriyadda Czech ka timid baa dhashay taasina cadaan bay ahayd blue eyes bay ahayd waa ilmaha cadaan dhaba ka dhigtay ogaada kadib waxa dhacday naag kale oo marka American ayuu affair la yeeshay
هدول هكورو يهادو بلوغي ساقاشمايا دي جورنال نيوردن بلوك سخور جري وحاصر وحاصر دن ناك تكري افامل كجرتة امريكان كاي وقرسدين عدان كامريكان كاو حال دها مهرنا مي بل اسبال دها تاسو قرسدين اسلان تي هورن واو فوري اسلان تاسو قاعد سنالك وربي دمانت هلا سنم سلاوة سنع ساسا اسلان تان دم امريكان كونو وحاود شيلمي ساميد كم دولار دهو بارون باويل كهير دير حالي دين عتاقنا عنده معناها ويلكاس من غيرني وقبل نوتيف أنا بودر شيء وقصد هذه هوري سلانتي هوري جاء قدر شيء قبلن قولي ده أنا كان هذا واحد شيء سلانت هذا شيء ونحن كنا كذا ترامبا كده من يدينا ويسكح ما دين أبوه ترامبا هول بودي يا أكثر يوحنا وانجري دفنه أنا كسوامار دوار نتانا ويسوري ويسكورس ما حصل دمر كي يدينا ويكلا تيجي كده من يوحنا كورس ده إنك تنا ده نجوا تملاني يا ربه أيها كورس ده ما ركتي هذا هو شنو يسقاش كي ملها دمر كواحد معناها وحيسية ما رك مودل كليرة هذا إذا وحنا جاء الله هاي وضمن إيست يوروبيان كتبت أساس وكلافور من السوفيت كتسرنجري تاسنا واتو هذا غو ملاني على دها واتد شيء ويل كيسة ويل ولش كليرة هذا بارون ترامب مركا وأنا ويل كي راكتاعنا مركا المها ترامب وردن ساردين شيء جاي صدق هذا سكوبها iy gabadh baagooni da dhamaantood ama waxay qabaan wiilash waxay qabaan gabadh cida gabadh koofiyad yara gabdhiisana waxa qaba gabadh koofiyad yara taas waa IDC marka taas taariikhda madaxweyne Trump ay ahayd ogaada ninkan English ma aha French ma aha waa German buu ka yimid awoogi baa yimid taariikh soo asaas xageen ka bilowna marka macallin way Donald Trump guushiisi markuu hadda soo baxay yaani intuusan soo bixinna cabsi baa jirtay balankiisi yani qofkii wax ka sheegay dawladda markaysay passport-ka istaxta in laga macni hilaan ba ka hadashay in laga noqon doono waxa soo dhan marka markaysay macni ma dhaqan gelin doona waxaasi aadan weynu kala qaadanaa mareekanka muwaadinimada mareekanka citizenship-ka mareekanka madaxweynaha mareekanka kuma bixiyo sharci qoran oo la qoray 200 iyo adduun ee guurnaayo googo sana ayaa lagu noqon marka hadii uu qof uu maareeyo wax masuqbaan suqa iyo wax been abuura uu san citizen ku noqon oo bilmetel inde isagoo Nigerian ah una dhin Soomaali baan ahay ama wax kala sheegan ama beel kala sheegan madaxweynaha Mareykanka awood uma lahan inuu sharci ka qaado United Court ayaa ka qaadi karta maxkamada kortiguna sare ee Mareykanka waxay ku qaadi kartaa hadii qofku aan qayn wadan galay sidii bilmetel cadawga Mareykanka ku biiray dhawaan soo ogna waxyaabaha la sheego qayn wadanimada marka dadkii amerikaanka maareeyay dadka ku run yahay muwaadinka laga dhigay citizenka qaatay awood u ma leh inuu madaxweynaha Mareykanka kala noqdo passport-ka waa say u qaateen talabaadna waxa waayadana dadkii kale wari heerka passport-ka gaarin dheeshantay sanayna u buuxsan oo green card ku xal la dhaho permanent residency-ga ama joogsada joogtada rasmiga ah ee Mareykanka isagana kaas wuxuu kala noqon karaa hadii dambi felony ay galaan felony waxa way macnaha qof ay dileen wax ay kufsadeen lacag badan bay dhaceen maareeyay oo cabsan bay gaari kormeeriyaan wax kasto dambi culusa taayada naftigeeda maxkamad baa la isla tagaya lagama qaadi karo hase yeeshee waxa la wixii inta ka soo haray ee Mareykanka sharci darro ku soo galay eeg macnaha dadka Soomaalida qaxootiyada bilmintii oo taangiga dhulkaan laga qaaday waxa waaye 92 oo aan ugu ku jiro ee dawladda Mareykanka soo martay qaadatay iyada u tagtay oo soo kaxaysatay dad u yimid ma ayaga dadkaas oo kale waa habkii hore cadaanka ku imaan jireen waaye dadka dawladdii hore Mareykanka sida Trump bana ugu giibay tagen jarmalka fiye waraaqay ugu wixiyay iyaga keenay oo soo marka kuwaas oo waxa ma farangashan karo marka hasayashu wuxuu ka qaadi karaa oo u celin karaa dadka derbi ka soo booday ama passport ku soo galay Mareykanka tii passport kii jeexay waa tan naqaan taariibka sidii kasi kasta badi iyo bari diyaartay ku maadeen kadibna gudaha Mareykanka gudahooda iska dhiibay haduu la ku run yahay dadkaas oo kale waxay magan u yihiin dawladda federaalka ee Ameerika dawladda federaalkan hadda waxa qabsaday madaxweyne Trump qabsaday Trump bana saaradeen sheegay waxa waaye waa nin aad iyo aad u nacam dadkan kalarka muslimkan waa u sii dhow waa uga sii dheer yahay siyaasad ahaan isagu waa zainista weeyaan xaniyasi aan maareeyay nafayaa wala siyaasad yahay xagga kaman kaftabo markay noqoto waan idin sheegay ilmihii soo dhanba shantiisa cunu ka weer maaray maareeyay aan inta ka afarta kala dhan waa saas marka awoodu ma lahan inuu dadka ka qaado hase yeeshee wixii darbi ka soo booday ee sharciga permanent green card ka haysan ama aan passport Mareykanka haysan ee wadanka jooga isaga ilaahay ka soo ku isaga magan u yihiin waxa lagu xurub ugu sameyn kara haduu rabo u xiri kara laakiin ma doonayo inuu xiro waay ninkani inuu lacag maareeyay haduu ilaahay ku ruuxo ku kharash garay ma rabo immigrants ka marka wuxuu rabaa marka wixii dambi yar galay
inuu wadanka celiyo hase yeeshee waxba jira sidii waa wiin banaa u fushilaya dadka dhalinyarada ay Mareykanka jooga ama saaso kala soo galay waxa waaye hadii qofku uu shaqeysto oo uusan wax dambi gelin oo uu tax baari yahay ama canshuur bixiye yahay Mareykanku aad buu qiimeeyaa qof canshuurta bixiya muwaadin oo kale warkaan hadii qofku shaqeysto oo uusan ahayn qof caajis ah oo shaqadiisa ka caajis ah oo qumaato ku shaqeystay haddii maxkamad baa la soo tagi doonaa qof kasta lawyer buu qabsan doonaa Mareykanka qofna wax lama yeelo ilaa maxkamad la tago ma garad qaab maafi oo kala maaha meeshan la iska qarxinayo kala maaha marka qofkii qumaato uu shaqeystaa darbiga waa ka soo booday laakiin shaqada rasmi haysta oo warka barmad baa la yiraahdaa maareeyaha dowladda ku runay kaarkan ama aqoonsiga inuu wadan ka shaqeyn karo si sharci ah oo social security la siiyay inkastoo sagaalka lambar ee social security baa la yiraahdaa badweynaha dadweynaha kaarka ee la siiyay oo sagaalka lambar waxa ku qoran xaqiisa dambe qofkan kuma shaqeyn karo ilaa ay dowladdu u ogolaato maahan laakiin dadka Mareykanka waxa laguma qoro maareeyaha lama yiraahdaa saas marka waxaas oo dhan qofkii shaqeystay ee shaqadiisa taga ee si rasmi ah u shaqeystay rajul leh inuu Trump iyo maareeyay tarxiilkan fanaa ziyadada aan weligii hore Mareykanka looga arag ee uu soo wado dadkaas way ka nabadgeli karaan sababtan idin sheegay sababtu waxa weeye Mareykanku sidoo kale ogtihiin waa hoggaamiyaha dhaqaalaha dunida waana G7 number 1 waa wadanka adduunka ugu dhaqaalaha badan warshadaha jira shirkado waaweyn baa jira dad badan oo shaqeeya waa shaqaale u baahan baa jira Mareykanku waa u baahan yihiin shaqaale aad bay u baahan yihiin laakiin dadkan dambiga wada iyo dadkan dhibka ayaa diidan yihiin marka qofkii qumaato u shaqeysta ee qumaato u xamaasha waxa waaye shirkadaha naftigooda lawyer bay u qaban oo bilmetelen qofkii maaragtay member of productive society ee bulshadii kamid maaragtay adduunka ku roon yahay waxa waaye shirkadii baa soo dhaweynaya marka qofkii shaqeysta Trumpo rajul yahay laakiin qofkii iska joogjooga ama shaqooyinka beebeenta Soomaalida ku meereysato oo sida macnaha adduunka ku roon yahay hebel baa taxi ii dhiibay qof kale magaciisa aan ku shaqeeyaa si kalaan sameeyaa balaayo kalaan ku jira TikTok baan ka dhixniikiyaa waxaan sameeyaa dadkaas oo dhan saaxiibo waxa weeye cagacagaf buu qaadan u soo qaadan doona cid ka celin doontaan ma jirto way marka qofka mar haduu cashuur bixiye yahay taxi payer uu yahay dambina aanu gelin sabab macni dalka looga saari kare ma jirto ilaan cashuurtiisa la cunaa haa sabab looga jira way jirtaa waayo de waxaaba laga bilaabayaa wadanka sharci darrad ku soo gashay ogaay moogtay hase yeeshee waxaan ku leeyahay macnaha rajul leeyahay qofkaas oo kale shirkad buu shaqeeyaa tan shirkadii baa dameeyay soo dhahay qofkani waa qof shaqaale wanaagsan shirkaduna waxay shaqaaleyn kartaa oo hadii qofkani maareeyta loo ogolaa kaarka lagu shaqeeyo dad badan oo Mareykanka waxa jira bilmetel Mareykanka kuma jecla nimankan comfort ka xiga Mareykanka ee leeyahay Mexico Mexicanku dadkan Isbaanisha waa hindidii dadkii qaarada Ameerika lagu yimid nimankii Isbaaniyaar loo jiray Spain kaska yimid oo isguursaday oo dhalay qaarna waa cadaan adu boqolkiiba 9 baa cadaan oo madaxdi waxa weeye laakiin dadka badankiisu mestezo baa leeyahay waa hindi iyo balaay isku tagay dad Mareykanku waa ma jecla waana ka tiri Mareykanku waxa ogaadaa waa diinaha naftigooda masiixiinta Mareykanku yihiin majority gooda protestant baa dhahay iyaga ugu badan maareeyay adu waa firqooyin aad u fara badan oo Anglican-ka kamid kuwan Ingiriiska kuwan kale waxaas laakiin protestantku waa firqad diinta kristiyaanka oo ka go'day Catholic-ga oo kuwa badan marka qarniyeena dulo ku roon 15-aad ka go'een 16-aad marka kuwaas Mareykanka xukuma waana minority ee Catholic-ga badan 2 bilyan ee kristiyaanka 1 bilyan iyo bar waa Catholic kuwan kale waa saas marka waa shiicada oo kale waayo Mareykanku waa shiicada muslimka meesha ka joogaan waa minority waa dad taas marka ma jecel magiskaankan waxay doonay waayo ma rabaan in firqadan Catholic-gu qabsato dadka Catholic ee Mareykanka ku nool sida Irish-ka oo kale waa sababta loo dhaho muwaadinka labaad baa laga dhigi jiray taariikhda iyaga Italian-iga iyo dad macnaha xaqiiqe ah aan jireen marka sababta siyaasaduna Mareykanka u jecelayeen inuu dadkan Latin America oo madhabtan Catholic-ga haysta ay wadanka keensadaan waana sababta ay maaragtay muslimiinta iyo Soomaalida dadkan u keenay waa dib ku hayaan nimankan Carabtaana iyo Pakistaani waxaan Mareykanka loo keenina nimankan Covid gaaba oo Carabisaayaan ayaan iyagu ogoleyd marka Soomaalidu meesha dalal yar baa nooga soo baxay waan iska galay hada ogaada hada Soomaaliduna waa dadka ugu adag ee muslimiinta Mareykanka jooga ee diinta fidiya marka hadaan soo koobo waxa waaye Trump waxa lagu xiyinta ka soo haray ee wadanka jooga aad bay u farabadiyeen waa ilaa 100 milyan baa lagu sheegaa maaragtay sifeen weyn buu bilaabi doonaa sifeen weyn qofkii wax kale iska daayay andoo fiir meel yar ku tufay oo booliis record leh Mareykanka hadii aydan booliisis helin oo shaqeeyay oo luqluq iska haysto waliga ayaa la lagu soo qaban maayo sayeeshay hadii xurriyad ma haysid oo maaragtay waxa tahay dowlad guri bisada badan ku jiraan iska dhex joogaa tahay way
سيد عبد الرحمن محي نقن إيسا مركا وحاد جرا عرورة فربادن وقحوتي أح وحبسيادة كجرا ودراغة برطي أمال براي ومارك إيسا معنيه حبسيادة لقليي قاركود مارك إيسا دنبيه قيستي وحرايسان بدكاسي محي نقن آيان هدي معني أي سديدي طبسانة كبدايين هذا ودك أسوأ حين غنى يعني هذا يستوي تونس إنك بدي يجين أما يجوا جوفا نايلا أما إلمايرو أندر إيج الله حكومة يسدي يجوا دلتي أوكلا تدك أسياد إنه مركي الحكومة يي الحري يي هذا أمريكان هايين أو أمريكان سيد سنة هايين تسيد مريخن كلا يلو هيلو حبس جود إسكت صورة ما يستوي متودي الله قريهم بيعان إسا أو ترى بسار دين شيء حكومة ما لهن خوف مر باسبور مريخن هايستا إنه ما رجع ترحيله لكن هذي أي تدك أسياد مجرين كار هايستين وقرين كارك معناه وحوي دجران شاه برمنيت كا معناه توسكا أما أي ضد دربي كسو بوديهين أما سي الله سي أي تهب هذه ضد كاس هيزن مواطن هاي داغ ترامب داغ دكتوريا وحاقيا شرعي بنولي تاز كونغرس بنوي ما نكرن عيد كلا نوي ما نكرن محكمة دوي ما نسانه وهي ميجريشن كورت ميجريشن كورت هنا أنت بدن محكمة دويين معناه هو كتر سنتها لكن وحي كحرنتها هاي معمول كادمستريشن كا هي كحرنتها هو حريلية جودة أمريكا كا oo isaguna hoostaga wasaaradda cadaaladda Mareykanka ama justice department ee loo attorney general-ka ayaa xukumaya dhamaantoodna rajo ma lahan ninka white house ka haysta haduu ilaa ku run yahay in aqalka cad jooga hadana waa Trump noqonaya kaas haysto maareeyo marka waa tarxiil baa u qoran hadii aysan American ahayn way waxay leeyihiin warbaahinta Trump waa uu ka awood badan yahay teeramkii hore hadda markuu soo noqday uu ka awood badnaanaya awoodan tirada badan أول أنا هيسن حاجة كتمادي هذا واحد كتب إذا ودنا فرح بذا نين كان عدان كودن كوك فرح بذا نعيا تاجرسن دعدان كروان نيمان كودن كسكلا نيمان كإنديا نسك كقاضي تدك حسوقي أود بكل أيين حس بكن ربيب كان لدهو وربيب كان هو هذا ودغناهان وادت كمريخن كبدادي مركو جوا حتى أن تاريخ مريخن ونو قنو بقولي وادو بسيط سنة كودوات أبران لينكم بوها كون سيط بقول لحلنكي markii mareekanka koobii lixdankii markii mareekanka dagaal soo koyay galay inay kala tagaan madaxweyne Abraham Lincoln buu ahaa oo ayidii muslimkii isbeen ahayd waxa aragtay inuu carab weeg yahay ayaa mareekanka isku soo celiyay konfurtu la dagaalamayay mareekanka ee waqooyiga ee konfurtu loo jiray conference state ama state isku tagay konfurtu dimuqraadi bay ahaayeen xisbiga dimuqraadi la yiraahdo waa dadkii slave owners ka ahaa waa dadkii hadoonsan jirin iyo shaatiga badasheen marka republican-kan dimuqraadi buu noqday dimuqraadiga republican bay noqdeen marka dhaqan ahaan xisbiga republican ku saasi ahaan jireen Abraham Lincoln waa madaxweynaha ku soo waran $5 ee Mareykanka waana la dilay kadib markii uu ku guuleystay inuu Mareykanka ku hayo marka Trump wuxuu awood ku helay dadkii dhaqan ahaan Mareykanka xukumi jiray ee saas oo kala ahaa ee wadanka iska lahaa beerileyda ahaa ayaa isaga taageeray oo awood dheeraad ah la siiyay haddii aadan u maafka doorashada Mareykanka isticmaasho sida macnaha midabka la siiyay waa guduud republicanka dimuqraadigana waa blue labadooduna waxa wadaagaan cadaanka saddexda color gudud cadaan iyo buluuna waa calanka mareekanka marka qaaradii mareekanka oo dhan american continent ayaa la dhahaa state baa isku yaala laba state na banaanka mareekanka xigeen waa alaska oo canada galbeedkeeda alaska iyo canada alaska iyo mareekanka waxa u dhaxaysa canada u dhaxaysa laakiin alaska de waa gobolka mid mareekanka gobolka labaad ee badda pacific ku yaala state afartankan state isku yaala ka banaanka ayaa waa hawaii marka waxaas oo dhan marka isku darto wa mareenka oo gudud buu noqday ee hata wax kale iska daayay wadaadadii Minneapolis Soomaalida ee muslimka ahayd oo codeynaya iyagoo Trump ku iyagoo ku cunayay Joe Biden iyo Nathan Barrage ee American Indida ee balaaga tahay inay sheegantaan oo taariikhda ka sheeganay aan hore ugu sheegay inaysan wax African Americanka shaqo ku lahayn ay tahay maareegta Hindi iyo Irish iyo waxa tahay iyo English ee niyo marka aad baa loo taageeray hadda xalay waad arkaysay aan maareegtay ninkani mandate buu haystaa ninkani mandate buu haystaa mandate waxa uu ogolaansho buu haystaa xalay wuxuu waxaanu mahadcelinayaa muslim americanka adduunka ku roon yahay aan arab americanka hebelka soomaalida xataa una cadunimada waa naga yaraaday aanu dhowr shan oo dheema laad waxa ay wareed meeshaan ugu baabiinire xataa ilhaam dhamaantay moodo noqon karnay waxa ay yeeshaan balaba saddex waxa ay yeeshaan meelaha idaacadaha Minneapolis dad ka hadashaan waxa ay tiraahdaan anagu taraan baa la jirnaa waa khatar baan ku jirnaa soomaalida moogta hal jid bay wada maraan halka jid baa lagu xasuuqaa marka warba lagu xunaan la kala xaray saas sameeyay marka niyo koox miir culima iyo Soomaali kale ayaa baxday waxay dhahaan anagu taraan baa la jirnaa marka hadda ninkii culayska waa naga qaaday ilaa maadi marka
مرجي يقول لي قال مش يعني الريبليك أنا وضعها يدات كي عدو جها تراديشنال هني من لويق أنا مع عدو جي جدها يا يبارك صار عدو جد يده وضعها يبارك تي ووالجيريا مركا يعني إن كاني أمريكا إن لما أنا حبني برشلونة مريكا إن كمجاور تيجو إنتو هذا بضم أي تاجري وحكى له جرا هو اللي إذا كمال هيرس الله هي ده أنا هو ناقته وحلو جري من كيلر بلويق أنا أمريكا ناقت رجدي لجري كاليفورنيا مركا حير ليها جودة كاليفورنيا أنت هذا وسنتر نقول واحد يستبين جرتي وحلا واحد نلم ذوبها أما حبس بيكون حكمتي أما حبس بيود درتي أما دلته وشاديت روبي جلسي أما ساس مركا مريكن كا تقول كي بتطبعات نيشان بلاك من رجل الله واحد من ذوبها حتى صومال وحبرتي وكلا واسك بلاك ما أنا محك عشان أنا واحد عضيان ترامب عضيان مركا نيك أنا ود الحكا كاني سؤال شهادة أنا وكجواب هي شعب ويني مريكن كا يعني كان ود بالسيجي وين وربا وحور لها يا هذي ريبوبليكان كا ايسان صنو قن لهين مرايكان كا والغوكا لتاقي لها الدون كان دقال سدحادو قلي لها تا اياد لوغا جوابي دون تا صوابتا الهان عمر او حلمانات صوماليات او كونغريس كمرايك كجرتا انتا آن لدوران ترام معنيه ساعدة كور وحي تري هذي ترام لدورتو بورسوين كينان حرانينا معناه سوا محي أدرو بعنا سوريا هي وغيب كان بين كبد هاي وعمق واسك هذا الدفراتي حسب الدفراتي صوتي حتى محن كلها وحن كوري صومالي بضن هيا ترى بوعدي أنا دورش هذا كما غيب قادم فنا كان كيس تاجي المعركتي لكن معنا عيالك يغرب عدي ساس وكل مركز صومالي دي من صوتها يا عدي جاران ديستري كان يقول بضن تيا وكمان صوماليا فيري أفرتكم ما من صوتكم نول وعدوين مريكا كشان عضو الله وكلا بديانية وعفرتهم كنا فيري مركز صومالي دي بوحلقة عركة يوغو يريتنان بندوني إنها كدبنا حزبك ديمورادكا يقولكم من صوتا أما من صوتا مركز الجيوغو حزبك دي افل بلوية غانا ديمورادك فارمر سليبر بالدها مركو من صوتا جيوغو مركو فدرال نغضانا وديمورادك بادكي أي واحد ينسو تدك نسكو علينا إن الصومالي دها نكي بيوغا لين قطر بيان كجرنا وحاترا دمانتي والي تتعطي مركا وركا قوادا إهلان وحبك مجرو طيب كان بين كم aan waxaan sheegay newska darrad ku arkay ninkii isaga uu qaabilsan gool fan soo taaya ka jawaabay gudiga Soomaalida waxa uu warbixin baad mid dadka qaaday baadii deeqada gudanka shirka ku jiray uu yiri saan inta aad ugu sheegay oo kale passport Mareykan haysta ani iska day wuxuu yiri ayay hadii qabriga laga soo raawood ma lahayn wadankeed ka tartiisho marka waxa soo dhan waxa leeyahay waa qayb oo campaign kamid ahay way